wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada dowladda soomaaliya ayaa bilowday qaybinta qalab caafimaad oo loogu talagalay kahortaga iyo la dagaalanka cudur coronavirus covid-19 kaasi oo dalka oo dhan loogu talagalay in lagula tacaalo cudurkani safmareenka ah. Agabkan caafimaad ayaa qaybtooda loo diray maamulada puntland iyo soomaaliya, waxaana qorshuhu in loo diro qoondadooda maamulada koonfur galbeed, jubbaland, galmudug iyo hirshabeelle. qalabkan caafimaad ayaa ahmid dowladda soomaaliya lagu siiyey magaca dhammaan soomaali weyn ayna xaq u leeyihiin in la wada gaarsiiyo. Muuse Maxamuud Jiiso, Star TV, xafiiska magaalada Muqdisho.